waxaa farxad maanta inoo ah in aan ka soo wada qayb galno munaasabadan muhiimka ah ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya ee sanadka 2024. Een shaqal aan waxa jirta ama ba muuqata rajo ku saabsan mustaqbalka umadeena dhanka horumarinta marka ay noqoto adeegan dalxiiska oo kamida adeegyada sida weyn u soo kordhay ee caalamku ku tartamay. Adeegga dalxiiska Soomaaliya waxa uu maraya waqti muhiim ah oo na siinaya fursad gaar ah oo aan dib ugu qaabayn karno dhaqaalaheena. Korna u qaadi karno bulshooyinkeena iyo adkeynta booska ama maqaamka ay Soomaaliya kaga jirto qariidada adduunka. Dalxiisku waa ka badan yahay il dhaqaale oo keliya balse waa mashiin ama injinka awoodda u leh kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sida lagu iftiimiyay daraasadaheena iyo qaab dhismeedka, dalxiiska ayaa ku xisaabtama qayb weyn oo ka mid ah dakhliga ama GDP-ga dalalka ay ku xisaabtamaan dhaqaale ahaan iyo weliba markay timaado dhinaca shaqo abuurka. Iyadoo 10 shaqaba hal shaqo adduunka oo dhan ay ku xiran tahay adeeggan firfircoon ee haatan sii kordhaya. Soomaaliya waxay leedahay saameyn iyo rajo aad u weyn oo dhinaca kobaca dalxiiska ah, annagoo ka faa'iidaysanayna awoodda quruxda dabiiciga ah, dhaqanka qaniga ah iyo adkaysiga dadkeena u leeyihiin dhanka maaraynta nolosha dib u soo kabashada, waxaana taasi keenaysaa in uu wax badan ka bedelo muuqaalkii Soomaaliya lagu yaqaano muuqaalka saxda inuu soo baxo. Mid ka mid ah tiirarka dowladda dan qaran waa kobaca dhaqaalaha. Arrimaha ugu muhiimsan aynu hadafkaasi ku gaari karnana waxaa ka mid ah inaan xoogga saarno horumarinta iyo ballaarinta dhinaca dalxiiska. Maanta waxa ay naga go'an inaan kor u qaadno adeeggan ama sektorkan annagoo u marayna habab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay, samaynta macadyo gaar ah, iyo samaynta siyaasado saameyn leh. Ujeeddadeena ma ahan oo keliya inaan soo jiidano dalxiisayaasha caalamiga, laakiin waxaan dhan kale xoogga saaraynaa horumarinta dalxiiska maxalliga oo halkan laga dhawaajiyey. Si loo gaaro korriin waara dhinaca adeegga dalxiiska, waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni, isla markaana soo jiidan kara dalxiisayaasha, ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah horumarinta tayada adeegyadeena, ilaalinta hiddaha dhaqameed ee u gaarka ah Soomaaliya, iyo mudnaanta dhowrista deegaanka oo ah mowduuc dunida si weyn looga hadalayo. Marka aan ku guuleysano fulinta tallaabooyinka aan kor ku soo xusnay, keliya ma kordhin doonto khibradda dalxiisayaasha, laakiin sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa in dalxiisku uu si togan uga qayb qaato kobaca dhaqaalaheena iyo horumarka bulshadeena intaba. Iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay kobaca adeega dalxiiska, ayaa waxaan sidoo kale ahamiyad ballaaran siinaynaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta ama waxbarashada dhinaca dalxiiska iyo martisoorka, si la mid ah dalalka sida weyn horumarka uga sameeyey adeeggan dalxiiska. Abuurista macadyo lagu barto adeeggan ayaa waxay horseedi doontaa in kumanaan dhallinyaro oo Soomaali ah ay bartaan xirfadaha dalxiiska iyo martisoorka, waxaana halkaasi ka dhalanaya fursado shaqo oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba. Annaga oo la jaanqaadayna ajendaha midowga Afrika ee 2063 ee qaabdhismeedka istaraatiijiyadda dalxiiska Afrika, waxaa Soomaaliya ka go'an in ay 3 jibaarto amaba ay dadaal weyn u gasho in dalxiisayaasha caalamiga ee Soomaaliya imaanaya loo fududeeyo qaabkii ay waddanku imaan lahaa. Hadafkaasi qotada inooga baahan yahay inaan iskaashano lana imaano halabuur cusub oo adeeggan sare u qaadaya, innagoo maanka ku hayna tartanka caalamka ka jira horumarka lagu higsanayo adeeggan dalxiiska. Siyaasadeenu waxay diiradda saari doontaa horumarinta u diyaargarowga goobaha loo dalxiis tagayo, suuqgeynta Soomaaliya oo ah goob loo soo dalxiis tago, iyo kobcinta iskaashi horseedi kara sare u kaca adeeggan dalxiiska. Waxaa Soomaaliya ay garwaaqsan tahay in dadaalada dalxiiska ay barbar socdaan dhismaha muuqaalka iyo in fikir fiican loo abuuro Soomaaliya. Markaan soo bandhigno muuqaalkeena quruxda badan, dhaqanka firfircoon, iyo martigelinta diiran, waxaan dib u qaabayn karnaa aragtida laynaga qabo caalamka, waxaanan ku martiqaadi karnaa adduunka inay ku soo dhawaadaan Soomaaliya cusub ee dhanka horumarka u jihaysatay, muujinaysana quruxda dabiiciga ee Soomaaliya leedahay. Ka warbixinta adeegga dalxiiska ee Soomaaliya waxay kaloo ka tarjumaysaa inaan furayno bog cusub oo muujinaya dib u soo kabashada Soomaaliya iyo soo bandhigidda dhaxalkeena hodanka ah iyo sidii naga go'an tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta.
adeega ama sektorka dalxiiska waxa awood u leeyahay inuu door muhiim ah ka qaato horumarinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta. Annagoo horumarineyna dhaqanka hidaha aynu leenahay ayaa waxa dhanka kale xoojin karnaa xiriirka bulshada iyo soo bandhigista muuqaalka qurxoon ee Soomaaliya oo ka tarjumaya wadajirka ummadeena, dhaqaalahana sare u qaadi kara. Waxa iyana xusid mudan in kubiiritaanka Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC ay iyana caddeyn u tahay sida ay naga go'an tahay Soomaaliya ugu heelan tahay horumarka gobolka iyo sida aan diyaarka ugu nahay inaan si firfircoon qayb uga qaadano horumarka kala duwan ee caalamku higsanayo. Maalgashiga dhanka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu fursad gaar ah siinaya maalgeliyeyaasha sheeye inay wax ku darsadaan dal isku darsaday kheyraad dabiici ah, taariikh hodan ah, ama dhaqan iyo hiddo ka tarjumaya muhiimadda ummaddan diyaarka u ah dib u soo kabashada buuxda kadib dhowr sano oo lasoo maray dagaallo iyo aafooyin kale oo dalkan ku habsaday. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaanba maalgeliyeyaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeegan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaan mar kale leeyahay hambalyo maalintan dalxiiska Soomaaliya laga xusayo maanta oo ah maalin muhiim ah oo aan filayo inay noqoto bog cusub oo Soomaaliya dhalinyaro badan ay markaas iyagana fikradooda ku soo darsadaan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.